in diinchaadu kaamil noqoto ma doonaysaa ha in iimaankaagu kaamil noqdo ma doonaysaa ha in aad janno hesho ma doonaysaa ha naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclow anu han dhinto walaalkayha ii noolaado fii gaswati yarmuuk saddex saxaabi baa iyagoo dhaawaca lasoo gaaro naftu qiiqda hayso oo dhiig baxay cigrima ka mid ahaabaa layidhi radia allahu canhu markaasuu biyo ila soo gaadhay biyaa lagu qabtay ila jal kale lama hayeen biyaa lagula soo orday markuu biyihii afka marka loo dhaweeyey buu maqlay kii ka sheeyo isaguna naftu ay qiiqda hayso aniga iska kaydaayo ninkaabaa iga darane kaa biyaha la gaadha kii baa lagu qabtay haddana kiina wuxuu yidhi anigu waaban roonahe kaa kale la gaadha kii kalaa lala gaadhay kii kale yidhiha ka kale la gaadha saddexdoodii siduu ninba ninka kale biyaha ugu doorbidayay ayay naftu ka wada dhacday iyagoo marna ana ka banba la yidhi anu han dhinto walaalkayna ha noolaado anu han gaajoodo walaalkay ha ii dhargo nolosha maanta zamankan waa sidee anu ha noolaado kana ha dhinto anu han dhargo kana ha gaajoodo waxaan haysto anaa iskalaba ku odhan haye kan wuxuu hayana hee anay ugu fiican yihiin waxba layskuma ogolo maanta adduunka nolol layskuma ogolo dhaqaale layskuma ogolo nabadgelyo layskuma ogolo amni layskuma ogolo cizi layskuma ogolo wixii fiicanba buu ku leeyahay nin walba anay ugu fiican tahay dee diinteennu sidaa ma qabta dee diinteennu waxay qabtaa waaxiba linnaasi maa tuxibu linafsika takun musliman buu nebigu yidhi waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaaga muslimkaa la jeclow muslim quman oo toosan baad noqonaya buu rasuulku kaa yidhi sal alla lay wasalam nin cabaan yaa gabadh muslimada ay is caashaqeen gabadhuna gabadh fiican bay ahayd oo ninka waa iska ilaalisay shardi bay ku xirtay tan islaam waan islaami buu yidhi aabaheed iyo dadkaygii bay u sheegtay ninkii uu islaamay markuu hoygii diyaarsado dee leeyay caroos baane gabadhaha layu hooyo ayuu aabaheed la kaftamo wuxuu ku yidhi waad islaamtee hal maalinna maskiidka kugmaan arkina sidee ku dhacday wuxuu yidhi addinku markuu dhaco jawaabta waa iska fududahay waan kuu sheegay addinku markuu dhaco muslimiintu ina maskiidkay soo gashaa ina bannaankay ku hadhaa buu weliba inta bannaanka ku hadhaysaa badan buu markaa inta soo galaysee tirada yare anu kumaan biirine inta bannaanka joogtee tirada badan laa ka mid ahay igu tiriya kuwaa buu kayi soo waaqic maa hadalkaas waaqic sooma marka culummadu dacwadda ay wadaan runtii waa dacwaddii dadkii khayrka jeclaa marxaba jazaakumullah waxay inaga maqan markaa dacwadda leer dacwatu khayru raaqibiin dadka aanan khayrka jeclayn ee culummada aan ku xidhnayn ee masaajidda aan ku xidhnayn dacwadoodii baa yaa ka gaabinaynaa bishaaro bushri haddii barashada qur'aanka loo geli jiray safar hadda waxaad ku baranaysaa qur'aanka iyo culumta islaamka adiga oo jooga hoygaaga ama goobtaada shaqo dugsiga onlineka ee barashada qur'aanka iyo culumta islaamka duruusta uu sida taxaanaha u bixinayo waxaa ka mid a barashada qur'aanka iyo hiigaaga culumta shareecada tarbiyada ubadka iyo luuqadda carabiga qiraa'aadka qur'aanka kariimka iyo barashada salaada isqoristu waa ay socotaa ee wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiir telefoonada iyo ciwaanada ku